مسؤولين كتير سن دولادا هوسي اي قبلي ايا كلا محا الاكا تين قيبها كلا دون اي بلشادا اي كنو الديغان كاس موسى حسين حسن ايا وركان سيان بقاضي ايا هل كان ايوا حفيز كاللوغا عرميود قلوها الديغان كي اي قبلي وحساكا كلا فولكا فول كل احمر اي دوقة دقمدا قبلي مدن محمد امين عمر عبدي اي قيبها كلا دون اي بلشادا دقمدا عربسيو كلا كان ايوا اها ميد bulshada degmada arabsiyood ay kaga codsanayeen golaha deegaanka gabley inay wax kala qabtaan baahiyaha aasaasiga ah ee degmadaasi oo ay ugu horeeyso sidii dhalinyaradu ay u heli lahayd goob ay ku ciyaaraan kuna jimicsadaan gabagabadii bulshada kala duwan ee degmada arabsiyood ayaa u mahadceliyay golaha deegaanka ee horkacayo maayir maxamed amiin cumar cabdi waxaan shirka jiraa oo qabanaynaa inaan hadin u jeedino oo maadna qono golaha deegaanka ee gobolka degmada Gibiley oo hoggaaminaya maayir kood maxamed amiin cumar cabdi kaasoo aan ula nimidnay baahiyo ka jiray degmada carabsiyo oo ay ugu horeyso baahi dayarta sportska ee degmada carabsiyo haysatay sidii wax loola qaban lahaa oo goob lagu ciyaaro loo sameeyo oo maayo naga aqbalay aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa wax kaloo naga aqbalay baahiyihii kale aan u soo bandhignay ee magaalada ka jiray dhammaanteed si fiican buu naga aqbalay waxaanu ku rajaynaa inuu ilaahayna la qaban doono oo uu soo doono mahadcelintaana isagii ilaa deegaanka uu daaminayo waxaanu leenahay mahadda waanu niixaynaa waxaanu ilaahay ka rajaynaynaa inuu inoo suurtageliyo oo sidaa maanta naga aqbashan codsiga aanu wada taagnaano kiyo waxaanu soo bandhignaynaa ay dhammaadeen oo tufuristeen ayaan xag ilaahay idinka rajaynaynaa dalyartii raad soo dayna jirtan waxaan leenahay haddaan nahay odayaashiinii iyo bulshadii reer carab soodiyo qoryooyinkii waanu gudbinay baahidiyaad waayahama degmadeena taalay ayaad ka cabinayseen gobolkeenii ayaanu u gudbinay gobolgodii deegaankee gabida baanu u gudbinay si fiican iyo si fiican ba ayaguna nooga aqbaleen waxaan dhalinyartan leenahay maalin keliya waxma dhammaadaane intaa hawshaasi ay socoto ee brosesska ku jirto waqti bay qaadanaysaa intaana idiguna samir u yeesha suga aynu wada sugno asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baahiyo ka jira degmada carabsiyo oo ugu horeyso dhalinyarta oon lahayn garoon ay ku ciyaaraan baan odhan iyo baahiyo kale si fiican buu noo aqbalay marka waan uga mahad celinaynaa baahida weyn ee ay in badan dhalinyartu qabeen ee garoonka iyo baahiyo kale oo golaha deegaanka oo noo ballan qaaday aan arinti aan u nimiday aanu uga nimiday carabsiyo annagoo ah degmadaha reer carabsiyo ayaanu usoo bandhignay baahiyo fara badan baa saddex arrimood ayaanu usoo bandhignay saddex arrimood oo ka koobnaa garoonka dhalinyarta oo loo hagaajiyo iyo maxay ahayday waddo iyo shay wal carfo lagu ku sino magaalada saddexdii arrimood baa maayarku inuu ballan qaaday aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqanaa ilaahayna hala garab galo dhalinyarta reer carabsiyoodna waxaan u sheegaa garoonka marka loo hagaajiyo inta ka dhiman ama in wax jirta uu annaga nagu soo qoray soo qoray dadweynaha reer carabsiyood intaasina waanu ballan qaadanaa anaguna haddaan nahay dadweynaha reer carabsiyood waxa ka dhimaada sidaa darteed dhalinyarada reer carabsiyoodna waxaan leenahay garoonka in badan baad garoon daba socoteen ood raadinayseen waan helay garoonkii ismihiisiina maayarkaa noo ballan qaaday ilaahay baa mahadda iska leh dhammaan waxaan mahadcelinayaa mas-uuliyadda ka socota degmada carabsiyo hooyooyinka odayaasha qeybgalay dhalinyarta carabsiyo ee noo socota waxaan leenahay hawsha aan u soconnay ee garoonka intaasina aan sugaynay horta waan helnay waxaan mahaddaas kale maayar amiin iyo odayaasha carabsiyo iyo hooyooyinka carabsiyo noo socda maraamin waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ba haddaad soo sharaxdo waanu garab taaganahay hawshayadoo dhammaysay waad ku mahadsan tahay xildhibaan muxuudiinna waa ninka keliya carabsiyo dhalinyarta carabsiyo garab taagan ee ka warhaya isna xildhibaanka waxaan leenahay xildhibaan waad mahadsan tahay waana ku dhiirigelinaa hawsha aad nala qayb gashay saan noo garab taagno islaam oo maanta nagu ballan qaaday inuu garoon u sameynayo dhalinyarada degmada carabsiyo garoonkaas loo qabanayo saa ugu dhaqsiyaa badan ku jeer baan leenahay aqbaliyo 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 dalabkaygiiba noo gudbisay hawshaydiiba noo gudbisay hadaladaydiiba dhegeysatay aad baan kugu mahadcelin lahaa maanta waxaan u mahadnaqayaa maaraamiin oo noo ballan qaaday garoonkii degmada carabsiyo dhisayo
kumaysan yahay in badan oo aan soo jaalnay oo soo dib u soconay baatan ku guuleysanay oo aan qoro lahayn insha Allah waxaan leenahay baarkana ay wax ka tahay ku bedelo dayrto ka faraysay dayrto aad ku sugeysay ee aan qabato sportskina wax dhistay dad dib soo sharaxay mar soo sharaxay mar walba aanu ku rubtayna baan ku codeyna oo ku taagsanay assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh ما شعورتي دورت المسوكم كرا آدي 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 فرحسنا وين واحد إن بدن دي بسعودي أيان ما تسير النبي إلى هين بطريق زي وحرم مهنق إنا ما يركون في قبلي وحدا مين والله إن أول ما سنت هاي ماير مدة كلام مدة بأخذ دريا أخذ دريا وا واحد إن بدن دليل ترى يا رجل تبسي أو قرونها ينقص سبيتالك ونور راعي وضدع وتسق أنت حبريزة أنت سنو بدريا لكن قرون أي ضد بدنا شو دمين وعين أي واحد وما هتنا غير هاي نو أنت هيدا نو سو تقولين أنت هيدا راس صلاة الناس أنت موسى حسين حسن زمنيوس تي في قبل كعجارا إيه جميلي